kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin baa dhageystayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wacaal wixii caalamka inaga soo gaaray waxaana kala socotaan wardhowr media haddaba qodobada wararka aanu maanta idin haynana waxaa ka mid ah dagaalkii afka ahaa ee dalalka Turkiga iyo Isutaga Imaaraadka Carabta oo meel xun maraya Iran oo ku eedeysay dalkaasi Jarmalka mamnuucidii ay ka mamnuucday kooxda Xisbullah wadankeeda isla markaana Iran waxa ay sheegtay in Jarmalku uu qaadayo dhabadii Israa'iil dawladda Turkiga ayaa waxa ay ku eedeynaysaa dalka Isutaga Imaaraadka Carabta in siyaasad burburin ah ay ka wado bariga dhexe iyo Afrika iyadoo dagaalka dhinaca afka ee u dhaxeeya dalalka Turkiga iyo Isutaga Imaaraadka Carabta uu aad cirka isugu sii shareerayo gaar ahaan fikradahooda siyaasadeed ee kala duwan ee ku saabsan wadamada Liibiya iyo Yemen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa ay ku eedeysay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta in uu siyaasad burburin ah oo ka wada waqooyiga Afrika iyo bariga dhexe waxaana uu ugu baaqay Turkigu dalka Isutaga Imaaraadka Carabta in ay iska daayaan oo ay faraha ay kala baxaan wuxuu ugu yeeray markaasi fikir cadaawad ah oo ka dhan ah xukuumadda Ankara faaladan Turkiga ayaa waxa ay daba socotaa hadal qoraal ah oo ka soo baxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta kaasi oo loogu baaqay dhammaan kooxaha ku dagaalamaya dalkaasi Liibiya in ay raacaan geedi socodka siyaasadeed ee qaramada midoobay u jideysay ee lagu soo afjarayo dagaalka ka taagan wadankaasi Liibiya balse sidoo kale waxa qoraalkan salaan diiran hawada loogu mariyay General Khalifa Haftar oo ah markaasi general military oo ciidamadiisu ay ka soo horjeedaan ciidamada dalkaasi Liibiya waxaana sidoo kale dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ay qoraalkeedan uga soo horjeesatay faragelinta Turkiga uu ku sameeyay wadankaasi Liibiya isagoo markaa garab siinaya dawladda qaramada midoobay ee aqoonsan tahay ee ka yaqleelan wadankaasi afayeen u hadlay wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy ayaa waxa uu xusay in markaasi dalka Isutaga Imaaraadka Carabta uu dalkaasi waqooyiga Afrika ku yaala ee Liibiya uu ka wado siyaasad laba wajilanimo ah oo uu sheegay markaasi in uu iska dhigdhigayo in uu caawinayo dalka Liibiya afayeen ku hadlay wasaaradda amuraha dibadda ee wadankaasi Turkiga waxa uu xusay in Turkigu uu taageerayo dawladda lagu dhisay markaa heshiiska qaran ee markaasi magaceeda afka qalaad lagu yiraahdo Government of National Accord GNA ee fadhigeedu uu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda wadanka Liibiya waxaana heshiis iskaashi military ah uu kala saxiixday dawladdaasi si uu markaasi uga caawiyo dagaalka ay kula jirto kooxda uu hogaamiyo General Haftar xukuumadda Ankarana waxa ay mar labaad ay ugu baaqaysaa quwadaha adduunka in ay joojiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada uu hogaaminayo General Haftar ka soo horjeeda ciidamada dawladda wadankaasi Liibiya taasi oo dawladda Turkigu ay sheegtay in ay wiiqayso hanaanka geedi socodka nabadda ee qaramada midoobay ay garwadeenka ka tahay ee nabad loogu soo dabaalayo dalka Liibiya hadal qoraal ah oo khamiistii shalay ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabtana waxa lagu amaanay ciidamada qaranka ee wadankaasi Liibiya in ay markaasi hawlgallo ka dhan ah argagixisada ay ka furiyeen wadankaasi waxaana qoraalkani geesta kale ay dawladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ku diiday faragelinta military ee Turkiga oo ku sameeyay wadankaasi Liibiya isagoo markaasi taageeraya dawladda GNA waa Government of National Accord amaba dawladda heshiiska qaran ee dalkaasi Liibiya hadalka qoraalka ee ka soo baxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta laguma xusin in General Haftar oo maalintii Isniintii ciidamadiisu ay ku dhawaadeen in ay talada wadanka Liibiya ay la wareegaan taasi oo majaxaabinaysa heshiiskii dhinaca siyaasadda ee 2015 kaasi oo markaasi gundhig u ahaa dhammaan dadaalada caalamiga ah ee nabadda loogu soo dabaalayo wadankaasi Liibiya afayeenka u hadlay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Turkigana waxa uu yiri in eedeymaha dalkaasi Isutaga Imaaraadka Carabta uu u jeedinayo dalka Turkiga oo ah markaasi kuwa fool xun oo aan sal iyo raad toona lahayn uu doonayo dalkaasi Isutaga Imaaraadka Carabta in uu isku qariyo wuxuu ugu yeeray markaasi siyaasadaha burburinta ah ee uu ku wado dalal ku yaala bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika afayeenku waxa uu intaasi ku daray in talaabooyinka dalka Isutaga Imaaraadka Carabta uu qaadayo ay yihiin kuwa majaxaabinayo heshiisyada caalamiga ah ee nabadda iyo xasiloonida loogu soo dabaalayo dalka Liibiya kaliya ma ahane
dhammaan gobollada oo dhan oo ay ku jiraan Yemen, Syria iyo Afrika. tanina waa mid ay ka wada dharagsan tahay ayuu yiri beesha caalamka. waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka sare ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta in ay ka waantoobaan ama ay iska ilaaliyaan mowqifka cadaawadeed ee ay kala soo horjeedaan waddankeena ayaa hadalkiisa uu sii raaciyay afhayeenku. iminkana Iiraan, dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay cambaaraysay tallaabada dawladda Jarmalka ay maalinnimadii shalay ay gabi ahaanba waddankeeda uga mamnuucday kooxda Xisbullah ee fadhigeedu uu yahay waddankaasi Lubnaan. xukuumadda Tehran ayaa dawladda Jarmalka waxa ay markaasi ay ku cambaaraysay in ay raacayso raadkii dawladaha Israa'iil iyo Mareykanka kadib markii ay kooxdani ay ku tilmaamtay amaba ku shaabadaysay in ay tahay koox argagixiso ah. booliiska waddanka Jarmalka ayaa maalinnimadii shalay waxa ay weerareen masaajido iyo goobo kale oo markaasi looga shakisan yahay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Xisbullah ee laga mamnuucay guud ahaanba waddankaasi Jarmalka. waxaana booliisku ay soo xirxireen dad ay uga shakisan yihiin in ay kooxda ay ka tirsan yihiin. dawladda Jarmalka ayaa ururka Xisbullah waxa ay ku shaabadeeyeen in uu yahay urur argagixiso ah, waxaana ay sheegeen in gabi ahaanba waddankooda ay ka mamnuuceen. dawladda Jarmalka ayaa liiskooda madow ee kooxaha argagixisada waxa ay ku dareen kooxda Xisbullah ee fadhigeedu yahay dalkaasi Lubnaan. afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Abbas Musafi ayaa waxa uu yiri waxay u muuqataa in dalal ka mid ah waddanka Yurub ay iska fulinayaan amaba qaadanayaan mowqif iyagoo aan ka fiirsanayn xaqiiqooyinka ka jira gobollada galbeedka Asia, isla markaasina tixgelinaya oo kaliya propagandada amaba wararka kutirikuteenta ah ee ay wado dawladda cilmaaniga ah iyo dawladda jahwareersan ee Mareykanka ayuu yiri. afhayeenku waxa uu ku dhaleeceeyay dawladda Jarmalku in ay ku eedeysay Xisbullah in ay sare ay u qaaday halganka hubaysan ee ay markaasi wado oo ay ku tilmaameen in uu yahay markaasi mid argagixiso. waxaana afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan uu carabku ku adkeeyay in kooxdu ay xubin rasmi ah oo sharci ah ay ka ahayd dawladda Lubnaan iyo baarlamaanka, kuwaasi oo dawladda iyo baarlamaanka Lubnaan kula joogay xasilooni siyaasadeed. sida laga soo xigtay wasaaradda amuuraha gudaha ee waddankaasi Jarmalka, xayiraadda Xisbullah la saaray ayaa macnaheedu waxa uu yahay in astaamaha Xisbullah aan lagu arki karin isu imaatinada iyo daabacaadaha amaba warbaahinta, iyadoo markaasi hantida Xisbullahna lala wareegi karo. sababtoo ah waa urur ajnabi ah, suurtagalna ma ahan in la mamnuuco oo la kala diro ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay. dalalka Israa'iil iyo Mareykanka oo ku riixayay Jarmalka in kooxdani uu ka mamnuuco waddankiisa ayaa ku amaanay tallaabada uu qaaday waddankaasi Jarmalka. Israa'iil waxa ay ku boorisay wadamada kale ee midowga Yurub in ay qaadaan tallaabo tan la mid ah. midowga Yurub waxa ay garabka militariga Xisbullah u aqoonsadeen inay yihiin koox argagixiso ah, laakiin ma ahan garabkeeda siyaasadeed. boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saartay sharci bishii February ee sanadkii hore ka hor inta aysan ka bixin midowga Yurub, taasi oo ah markaasi inay Xisbullah ay u aqoonsatay inuu yahay urur argagixiso. dhammaantiin waxaan ka qayb qaadan karnaa ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. marka aad raacday tallaabooyinkan fudud, waxaad naftaada iyo bulshadaba ka ilaalin kartaa qaadidda iyo faafidda COVID-19. si joogto ah ugu dhaq gacmahaaga biyo iyo saamuun muddo 20 ilbiriqsi ah. ha taaban afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. ka fogow goobaha dadku ku badan yihiin una jirso masaafo dhan 6 feet dadka aad u malaynayso inay jiran yihiin. ka fiiri calaamadaha sida xumada, qufaca ama neefyarida naftaada iyo qoyskaagaba. la xiriir dhakhtarkaaga haddii aad dareento xanuun. fadlan raac tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo ururka caafimaadka adduunka. marka aad raacdo tallaabooyinkan, waxaad gacan ka geysan kartaa ilaalinta naftaada iyo dadka kaleba. naga caawi inaan muuqaalkan la wadaagno asxaabta, qoyska iyo dadka kale. wixii macluumaad intaa dheer, fadlan raac tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo ururka caafimaadka adduunka.